qodob media aad ugu jiray oo oranayay ninka inanta naga qaba ama nala yaala waa la qarameynaya qodobkaasan doonayo wax kalmad ka jiraado qodobka Soomaadu waxay tiraa nin hadalka si wiiri nin soo qaaday kalmadaasi waxay ahayd oo qodobkaasi ahaa qodobka toddobaad ee shirka qodobadii ka soo baxay lambarka toddobaad buu ahaa wuxuu oranayay ninka inala yaala ama inaanay dhashay ama inan qaba ee tolkii fog yahay ee wax geysta ee dhibaatada uu geystay tolkii aan kula galgalan karin waxaan ku yeelnaa ninkii loo oran jiray bilo rafle waa garanaysaan qabiil ahaan ciddu ka ahaa iyo xukuumad ahaan ciddu la shaqeynayay dowlad ahaanda wuxuu la shaqeynayay tiisiyaad bare maanta taariikhda dagaalka kaga jirta aan ogni reer ahaanna wuxuu ahaa nin daarooda haddana markii uu Soomaaliland yimi qiraaf forle inaad abuurayso qiraaf forle inaad abuurayso nin baa laga hayay wuxuu yidhi haddaan waa la reerka saleysa la oranaya dee waan aragnaa dalka sidaad leedahay madaxweyne halkan waxaa fadhiya Sultan Rable oo kamid ah bahda dhaqanka Soomaaliland Sultaanku waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee Soomaaliland waxa uu Sultaanku si gaar ah uga hadlay xubintii commissionka ugu jirtay xisbiga wadani oo madaxweynaha Soomaaliland uu eedeyntiisa maanta u gudbiyay golaha wakiilada Soomaaliland Sultaanku waxa uu tilmaamay in arrintaasi tahay muran cusub oo soo food saaray doorashooyinkii dalka qabsoomayay waxa uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliland in maanta dalka doorasho uu ka qabto maadaama oo aanay jirin xal kale oo dalkan u bannaan waxaan u arkaa qiraaf forle inaad abuurayso qiraaf forle inaad abuurayso nin baa laga hayay wuxuu yidhi haddaan waa la reerka saleysa la oranaya dee waan aragnaa dalka sidaad leedahay madaxweyne dalka kada shacabka reer Soomaaliland waxaan leeyahay meel uga soo wada jeesta arrinka isaga ah doorashadaas sidii looga midha dhalin lahaa odayga loogu dhaaran lahaa loo oran lahaa dalka doorasho ka qabo dalka doorasho ka qabo in badan maan sheegaan Soomaaliland xal kuma wada xoog ma wada joogta xal bay ku wada joogtaa haddaan cid xoog ku haysan karayno dee gobol dhan baa inaga tegayo farsamo xumo xagga xukuumadda inagaga tegay cid kale xoog lagu hayn karayana ma jirto xoogga ummaduna xoogga dalkuna waa shacabka haddii shacabku kaco muusana madaxweyne ahaan maayo nabadina jiri mayso marka waxaan leeyahay xukuumadda dalka iyo dadka adigu burbur hawo horsoodi waxaa la nimba hooyadii xanuunsatay dabadani wadaada iyo wuxuu wanka galaadan aadiga ku jira in ayaa u sadqa inankeedii buu wanka galaadan aadiga ku jira u sadqa hooyada wankii buu kala xajaraystay isagoo wankii la xajaraysanaya ayaa hooyadii waro iyo wankaas ay sadqa maxaad igu qali weyday wuxuu waxa ka baqanaya adiga iyo wanku weyn iska ka raacdan berigi dambe islaanta dhimatay isagoo wankii aan ku qalin wadaadkii maalinta hore yidhi wankaas soo daaba la yidhi islaantii way dhimatay kaalay soo ducay iga daabuurtaa marka hore ilaahay cid la dhigay inankeedii aan ku yidhi wankaas hooyada u sadqa uu kala xisaalaysta muusow madaxweyne Soomaaliland doorashada u sadqa Soomaaliland doorashada u sadqa miiskaaga hortaala madaxweyne dalka doorashada ka qabo ninka weyni markay wax soo kordhaan siday tahay buu uga hadlaa tafsiir uga bixiyaa waxa ummadiisa waxyeelada ku ah waxa shacabiga reer Soomaaliland aad ula socdaa in maayarkii caasimadda Hargeysa caasimadda Soomaaliland Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge aad loo farafareynayo farafareynta oo aanu filayno haddaan odayaasha dhaqankanay inaanay khilaaf golaha deegaanka ahayn ee ay tahay khilaaf gacan ku rumisa oo xukuumadda maanta talada haysa ay dabada ka riixayso Cabdikariin waxa la doonayaa iyo golihiisii la doortay inay u shaqeeyaan sida wasiirada oo waxqabadka ay qabtaan la yiraahdo uu yiraahdo waxa waxqabadkii kulmiye oo sharafkii golaha deegaanka ee la doortay meesha laga saaro waxa la doonayaa Cabdikariin inuu noqdo qof oo maamirta xisbiga kulmiye ku shaqeeya aan ku shaqeyn doonista shacabigiisa Hargeysa jooga runtii Cabdikariin taariikhda Soomaaliland baa dhahab uu kaga jiraa labadii sanadood iyo barkii uu meesha joogay caasimadda joogay oo gudoomiyaha degmada Hargeysa ahaa 8 wadu dhisay 5 degmada magaalada Hargeysa mid walba aqal 5 daba qab u dhisay cashuurtii ummadu ururiyay ku shaqeeyay nidaamiyay qofka wanaagsan ee waxa wanaagsan qabtana waa la hambalyeeyaa laakiin waxaad moodaa in cagaha la hayo iyadoo la doonayo in xiliyaha laga saaro xisbiga kulmiye la ogolaysiyo
arinta xukuumadda waxaan ugu baaqayaa inay ka waantoobaan ninkii loo jiray bilo rafle waa garanaysaan qabiil ahaan cid uu ka ahaa iyo xukuumad ahaan cid uu la shaqeynayay dowlad ahaan wuxuu la shaqeynayay TC aad baray maanta taariikhda dalka kaga jirta aan ogni reer ahaanna wuxuu ahaa nin daarood ah haddana markii uu Soomaaliland yimi lixda gobol ee Soomaaliland baa waa laga soo dhaweeyey maxaa lagu jeclaa waxqabadkiisa lagu jeclaaday cabdikariin waxa weeyaan waa bilaar raflaha maanta waxaan leeyahay laga daayay farafaraynta xukuumaddu dalka iyo dadka ugu shaqeynaya inankaasi ha laga daayay carshacarshaynta waxaan kelmad ka odhanayaa isna shirweynihii cadaadda ugu soo dhamaaday beesha gumbuur ee aan suldaankeeda ahay marka hore waan hambalyeynayaa qayb baan ka ahaa odayaashii shirkaas soo gooyey baan ahaa si wacan oo gobonnimona ayuu noogu soo dhammaaday dhammaan qodobada ka soo baxay oo dhan wax gumbuur quseeyey ahaayeen wax ummadda Soomaaliland iyo dowlad deegaanka aan deegaanka ka nahayba quseeyey ahaayeen waxa dibadda danta reerka iyo danta shacabiga aanu shaarka nahay walaalaha nahay dan ugu jirtuun bay ahaayeen wax diinta islaamka waafaqsan bay ahaayeen qodob miidiyaha aad ugu jiray oo oranayay ninka inanta naga qaba ama nala yaala waa la qaramaynaya qodobkaasan dunida wax kalmad ka jiraado qodobka Soomaalidu waxay tiraa nina hadalka si wiil nina soo qaaday kelmaddaasi waxay ahayd oo qodobkaasi ahaa qodobka toddobaad ee shirka qodobadii ka soo baxay lambarka toddobaad buu ahaa wuxuu oranayay ninkay nala yaala ama inaanay dhashay ama inan qaba ee tolkii fog yahay ee wax geysta ee dhibaatada uu geystay tolkii aan kula galgalan karin waxaan ku yeelnaa markii aanu shirnay waxaan la qaadanay ninkaa tolkii fog yahay intuu halkan wax ku geysta waxa uu geystay inaanu ka bixino nasabadiisa inuu guuri mayso de ninku waa reer ku ahaa laakiin dhibaatada uu geystay ayaanu ka bixinaynaa taasi waa sidaa loo fahmo Suldaan Axmed Cawad oo Suldaanka labaad ee reerka ah oo hadalkaa yidhi ninkii in yaan la qalad fahmin saas unbuu Suldaanku waday waa nin odayo salaadinta reerka ka mid ah waana Suldaanka labaad ee reerka waa nin lafdhabara waxa weeyaan gumuur waxaan u sheegayaa iyada shacabiga Soomaaliyeed ee qalbigooda kelmaddaasi ka guuxayso arrinkaasu inuu sud ahaa ninka inanta qaba ama inanteenu dhashay ee tolkii fog yahay ee wax geysta waxay inooga miiriyaal buu arrinku ahaa waxaan isla qaadanay inaanu ka bixinno wixii u geystay reerkiisiina ka guuri maayo dee reer kale noqon maayo gumuur noqon maayo laakiin dhibaatada uu geystay maan ka bixinayna oo dee waana ka adkaysan karno ama inantayadii baa dhashay ama inantayadii buu qaba kelmaddaasi waa sidaa lagu baraarugsanaado dadku ha fahmaan oo halkaa ha fahmaan haddaynu shacabiga iyo aan reer aan suldaanka wahayna waxaan leeyahay waxaynu nahay dadka Soomaali maanta ugu maqaalfada badan reer 20,000 madaxa la galay oo meel wax ku wada bixiya maanta gumuurun baa jira maqaalfada ha la ilaashado tacab badan baa raggii hore geliyeen inana aynu ka shaqeyno gacmaha la isu qabsado khilaaf gudaheenni ma jiro dee raganimaduna waxay ku jirtaa maalinba ninkay hawsha haysataa inuu guntado maxamed ibraahim boqore CBTV burco masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmed waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmed soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121